taliska saldhigga magaalada dhuusa mareebe ee dowlad goboleedka galmudug ayaa xariga ka jiray xafiis cusub oo lagu koriyey taliska gaar ahaana saldhigga caasimadda galmudug ee dhuusa mareeb. munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi galmudug, wasiiro, odayaal, qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka, taliyayaal ciidan, kuwa buliiska, militariga iyo maamulka magaalada dhuusa mareeb. maxamed xasan warsame, taliyaha saldhigga magaalada dhuusa mareeb, ayaa ugu horeyn u sharaxay dhammaan ka soo qaybgalayaasha xarig jarka xafiiskan muhiimadda gooniga ah ee uu u leeyahay maamulka iyo sidoo kale taliska buliiska ee magaalada dhuusa mareeb. waxaan kugu wacay maanta xafiiskii caasimadda muddadii 3 bilood iyo wax yarka joogay la daala dhacayay sida uu u noqon lahay meel mustaqbal saldhiggii caasimadda la ah inuu yeesho. la daala dhacayay maanta inaad dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan inta kasoo qayb galaan xarig jaraan waxyaalaha dhiman oo ugu horeeda xabsigeena ay sidii looga midoobi lahaay waxa looga qabo lahaa horumarkaysa magaalada horumarkeeda kow haddaan saldhiggu jirin waxaad moodaa inaysan sidii la rabo noqonayn. macalin cabdiraxmaan geedo qoro, gudoomiyaha magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug, ayaa dhinaciisa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin garabsiinta talisyada qaybahooda kala duwan ee ku sugan maamulkaasi galmudug, gaar ahaana caasimadda galmudug ee dhuusa mareeb. saldhigyadu dadku sideeda dhanba ummaduhu sida badan saldhigga waxa laga aaminsan yahay markaad oon saldhig aragtid meel iska dukaafada camal oo xabsi ah oo xafiiskeedu qurxoonayn oo waxooda dhan ay si maaragtay u baaba'san yihiin wuxuu kamid yahay saldhiggu meelaha mandarka oo magaalada laga fiirinayo. adduunku sidiisaba saldhigyadu waxay tahay meesha saldhigga inuu xabsi fiican haysto oo maaragtay weliba meel dadka in lagu haayo bini aadan lagu dayactiro lagu dhaqan celiyo wax lagu baro meel ahlu ah meesha inay tahay meeshu inay qurxoon tahay oo meel dowladdu markay mar walbaba sida xafiiska aad ku shaqeeyahay oo u yaalla dowladda aad u shaqeeyahayna u taalla. marka waa ugu hambalyeynaa taliyaha inuu runtii isxilqaamay. cumar guxurbeynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.